maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Kabiiley, lamaha ammaan ee gobolkani Kabiiley, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Kabiiley ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay lix mashruuc oo ka mid noqon doona mashaariicaha horumarineed ee ka socda guud ahaanba gobolkani Kabiiley. Waxaana ugu horeynba mashaariicdaasi ka warbixiyey duqa golaha deegaanka Kabiiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: maanta halkan mudane gudoomiye waxaan doonaa inaan noo dhagax dhigto lixda mashruuc ee wada socda oo ah mashaariicaha horumarineed ee golaha deegaanka iyo dowladda hoose Gibil ay fulinayaan ay ugu talagaleen inay kaga jawaabaan baahiyaha shacabka reer Gibilay. Lixda mashruuc runtii waxa weeye lix mashruuc oo wax ku ool ah. Waxbarashadii baa ku jirta, nabadgelyadii baa ku jirta, waxa weeye sariibadii baa ku jirta, waa adeegyada asaasiga ee caafimaadka bini'aadamka runtii taabanaya. Lixda mashruuc dabdabiskii baa ku jira oo walow in xaruntiisii la helo ay ka duulayeenna waxay ahaayeen mashaariico laga fuliyey dakhligii dowladda hoose ebna baahidii dadka waxaa lagaga shaqaynayaana waa lacagtii iyo cashuurtii aan dadka qaadanay. Halkana mashaariicihii dhismaha ahaa ee la fidiinayay ayaan maanta lixda mashruuc ugu talagalay in laga daahfuro halkii kolba meel inta la tago la dhagax dhigi lahaa. Islamar bay bilaabi doonaa insha allahu tacaala mashaaruucu inoogu socon doona. Ilaahayna rajaynaa inuu inoogu fuliyo. Bulshadana waxaa ugu baaqanaa runtii inay ilaashadaan wixii cashuurta inuu inoo goyso aynu dhisanno, wixii kale inuu tabarucaad iyo iskaa wax u qabso ku dhisan karana aynu ku dhisanno. Sida xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ka go'ana, waxaan rabnaa intii doorkayga gola deegaan ahaan iyo dowlad hoose inaanu qayb weyn ka qaadanno hirgelinta hadafyada iyo yiigsiga xukuumadda ee ku dhisan horumarinta shacabka reer Soomaaliland. Hawshana ay qabanayaan aniga waxay meel muhiimad gaar ah iiga samaynaysaa in ay degmooyinkii gebi ahaanba ku wada jiraan kale ee gobolka oo aanay isku soo koobinu in Kabiiley uu maqla ka qabto sidan Kabiiley oo hooyadii gobolka ah oo u qorshaysay inay meelba taagtoodu wax kasta ahaatee in ay wax gaadhsiiyaan waan idinla qaadanay waana dhagax dhigaynaa. Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolkani Kabiiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaa, oo isaguna uga mahad celiyey duqa golaha deegaanka Kabiiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi mashaariicaha horumarineed ee uu ka fuliyey gudaha magaalo madaxda gobolkani Kabiiley iyo gaar ahaanba mashaariicaha uu haatan dhagax dhigay. Laba saldhig oo saldhig yahay geed balaad iyo rug xaafadan iyo Kabiiley mashaariicdani baka kulli bilowno wixii kale ku jira miisaaniyadana waa la qaban doonaa. Lix mashruuc oo ay dowladda hoose fulinayso oo ah dakhligii dowladda hoose laga qabanayo. Marka lixda mashruuc oo ay saldhig Kabiiley mashaariicdaas oo mashaariicdii ay qabanaysay dowladda hoose 2018-ka maanta waxaanu dahfuraynaa mashaariicdii 2018-kii oo lix goobood ah, waa sariimad iyo laba iskuul iyo laba saldhig iyo dabdamiskii. Waxaanu isleenahay lixda markaa dhamaysaanna mashaariicda kale timaada aad fulisaan, waxaananu ilaahay ka rajaynaynaa inuu ilaahay noo fududeeyo. Halka ka bogtaa laga bogsiinaya mashaariicda maanta lixda ah isla maalin baa la wada bilaabaya. Waxaan rajaynaynaa in laba bilood gudahoodna dhammaystiri doono oo xarig jab ku iman doono. Ilaahay waxaa ka rajaynayaa in mashaariicaha kale ee miisaaniyadda aanu ku darnayna uu ilaahay saa nagu suurtageliyo. Waa cilmi Maxamed Jaamac Fugaan, aragga xorta Star TV gobolka Kabiiley.